dugsiga kubcinta garaadka aqoonta igaal primary and secondary ayaa noqday dugsigii ugu badnaa ee deeq soo gaarsiiya mashruuca iska wuxuu qabsaa ee laga bilaabay magaalada Gabiil iyo xarunta gobolka Gabiil deeqdani oo dhanayd 4,520 mid oo jaajuura kaasoo wax weyn ka tari doona dhismaha xayndaabka lagu xidhay dugsiga iyo Gabiil dugsigan igaal ayaa ka mid ah dugsiyada gobolka ku yaala ee aqoontooda lama jeerto waxana uu maanta maamulaha guud ee dugsiyada igaal Cabdiwahaab Jaamac Umar uu bara saabka gobolka iyo mayorka magaalada Gabiil Maxamed Amin Umar Cabdi iyo gudiga gacanta ku haysa dhismaha dugsigaasi ee Samakaal ku ugu wareejiyay deeqdaasi waxana uu gurnalkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Cabdiwahaab Jaamac Umar anigoo ah maamulaha dugsiyada igaal schools ee gobolka Gabiil waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo hawshan aynu dhammaanteen wada kacnayna haddaynu nahay bulshada reer Gabiil ee aynu ku dhisayno adeegyada adeeg ka mid ah oo adeerka dugsiga waxa weyn iyo Gabiil oo baahi weyn loo qabay iyo waalidiinta anigoo ka wakiila dugsiyada waxa weyn la yiraahdo igaal schools kulli waxaan jeclahay inaan noqdo waxa weeyaan inaan wax muuqdo inaan bixiyo halka wax ka dhawaaqaya 4,520 xabo jaajuura waxaan rajaynayaa inay taasi tilmaan noqon doonto waxa weeyaan dad fara badan oo waxa weeyaan kiisadooda lacagtu ay ku jirto waxaan leeyahay in waxa weeyaan wax maanta wax lacag waxay qabataa ma jiro laakiin wixii bulshada ay la gashado ayuba wax noqda arday yar yar baalka wax ku dhigata oo ku dayacan waliba waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada ee aanu dhugan ka soo jeedno waxa weeye halkan hawl weyn baa taala hawl gobol deegaan kaliya lagu eega maaha hawl gobol lagu eega maaha waa deyr aad u weyn deyrashu magacu bay ka sameeyna waxa weeye kan waa baahad weyne wixii loo keeno dhawu la qaya marka wax lay baneegana laga soo gaado anagana intaas waa naga hordhac wax laga yaabaa waxa wixii dambe na soo galo waa ka daba keenayna inta kale waxa leenahay lagu dayto assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka ee ka degmada oo u mahadnaqay dugsiga igaal oo noqday dugsigii ugu tirada badnaa ee deeq soo gaarsiiya xayndaabka dugsigani waxaan halkan uga mahadcelinaynaa maamulaha guud ee dugsiyada kala duwan ee igaal Cabdiwahaab Jaamac Umar oo runtii deeq mugle soo gaarsiiyay deerka iyo iska waxu qabsada ku dhisanay halkana kaga dhawaaqay 4,515 xabo jaajuura 4,520 xabo jaajuura waxaanu leenahay jasaaka laa khayr jasaa waa ka filanay runtii ilaa hadda rag waa isku rayay deeqdii ugu ballaarnay waxa weeye igaal iyo waxa hoggaaminaya wasaaradda howlaha guud aad iyo aad baad ku mahadcelinaynaa waliba igaal baa hoggaaminaya dhibca ku wata 4,520 xabo waxa ku soo xigay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradiisu 4,000 ahaa waxaan leenahay maamule aad iyo aad baa ugu mahadsantiin adiga iyo macallimiinta ardayda iyo waalidiinta aad iyo aad baan ugu ducaynaa dhammaan dadweynaha kala duwan ee reer Gabiil shaqadii baa inoo taala waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala ila hawshu si wanaagsan oo sharaf leh ay noogu soo dhammaan doonto sadexdii ugu qaalisan ku jiray igaal schools oo inoo keenay 4,000 qolayshana taa ku jirtay aad ugu mahadcelinayaa igaal schools iyo wasiirka howlaha guud dhammaan cidii ka qayb qaatay deerkan aad baan ugu mahadnaqnaa waan kala wareegnaa igaal schools jaajuurkii noo keenay ana laga qayb gala dhammaan wakaas aad arkaysaan isagoo joogi noo dhiibay dhammaantiina waxaan leeyahay aan garab taagnaano waxaynu qabsanaynaa mashaariic qayr caadiya inuu ahamiyad weyn ku hayno oo weliba ardaydeena iyo dadka tahriibaya jaamacadu waxay soo saarayaan nambar fara badan waxaan uga mahadcelinaynaa maamulaha iskuulada igaal Cabdiwahaab oo runtii 4,520 milyan jaajuura ee ku wareejinaya iskuulkan New Gabiil runtii aad baan uga mahadcelinayaa isagoo ah maamulihii iskuulka igaalis ardaydiisii macallimiintii waalidiintii dhammaan igaal iskuulis waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantiin taariikhduna way idin qori doontaa contribution-ka ka qayb qaadateen iskuulka insha allahu tacaala dhammaantiina waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ilaahay idinku dalo ah inuu ugu sarreeyo xagga iskuullada xagga kala dhiirigelintana in isagu ugu sarreeyo labadaba aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa dhammaantiinba waayan la xaji magaalada Gabiil.